waxaa maanta sharaf noo ah inuu inoo qabsoomo tartankii hargeysa ex players ciyaartooydii waaweyneed ee hargeysa. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shirkadda Dahabshiil Group oo tartankan qabanqaabada iyo maalgelinta iyo qabsoomidaba lahayd. Tartankani wuxuu ka kooban yahay lix degmo, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Ibraahim Koodbuur, Axmed Dagax iyo 13-ka May. Waxay ku kala ciyaarayaan dhammaan Dahabshiil Group. Labada kooxood ee maanta furitaanka ciyaaray waxa weeye labada degmo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe oo ku kala ciyaaraya Dahabshiil Baak iyo Damal. Kooxaha kalena waxay ku ciyaarayaan degmooyinka kale shirkadda waxa weeye Somtel, Samsung, Hyundai oo dhammaantood hoos taga Dahabshiil Group. Runtii shirkadda Dahabshiil Group aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa halkan galabta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anigoo ah anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group in aanu qayb weyn ka qaadanay hirgelinta tartankan oo loogu magacdaray tartanka dhallinyarada cuslaatay ama ex players tournament oo ku ciyaar doona insha allah lix degmo oo kamid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Degmada Luulane ku ciyaar doonto qayb kamid a ama kambani kamid a kambaniyada uu ka kooban yahay Dahabshiil Group sida Damal Hotel, Somtel, Samsung, Hyundai, DBI iyo DMT oo xawalada ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar walbana waxaan u taaganahay Dahabshiil Group inaanu dhiirigelino dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada dhinac walba noqoto. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartankan kubadda cagta dhallinyartii cuslaatay ee shirkadda Dahabshiil Group ay fangaraysay ciyaartooy ka kala socda lix degmo oo magaalada Hargeysa ah ay runtii ciyaarayaan. Waa dhiirigelin runtii shirkadda Dahabshiil Group. Waxaan runtii shaki ku jirin inay tahay shirkad maaha sportiska uun, laakiin markasta oo loo baahdo caawimo runtii la xasto Dahabshiil oo maaragtay loo tago caawimo la soo weydiisto, iyaguna runtii gacan furan oo si wanaagsan maaragtay uga qayb qaata sportiskan muddo ku soo dhex jiray. Dahabshiil waxa weeye waa runtii halbowley ayay u tahay sportiska dalka, gacantay ka geysataa si fiican bay runtii gacanta maaragtay support badan ay u muujisaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda shirkadda kambaniga Dahabshiil Group qaybihiisa kala duwan. Waxaa runtii aan ugu mahadnaqayaa wanaagga runtii ay dhallinyarta mar walba la garab taagan yihiin. Waxaa kaloo runtii iyadana xusid mudan dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo iyada lafteeda waxa weeye shirkadda Dahabshiil Group waa shirkadaha runtii aanu maaragtay caawimada weydiisana markaanu u baahanno si fiicanna runtii noo garab gala. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan shirkadda ku boorinayaa Dahabshiil Group in ay runtii sii wado taageerada ay dhallinyarta la garab taagan tahay. Ilaahay waxaan ka barayaa in maalka iyo adduunkaba ilaahay u barakeeyo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka hore ilaahay baan u mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Astan Sports oo nagala soo qayb galay maanta kulanka furitaanka ee koobka degmooyinka ee soo qayb qaabisay shirkadda Dahabshiil. Runtiina oo wakiil ka yahay maanta amba uu koobkan qaybtiisa ka qaatay Cumar Henry ka kooxaan anigu diyaar baan unahay inaan maanta kolayda koox liigana oo la ciyaarinayo Khadar Cali Kenya kala. Marka runtii cid kastoo koobkan soo qayb qaabisay lixda kooxood ee lixda degmo ku ciyaarayaba aad baan ilu soo dhaweynna. Waxaan rajeynayaa koobkan uu kusoo gabagaboobo si wanaagsan oo ku deesho mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cali Kiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankan uu soo agaasimay Cumar Henry. Waa tartan isu keenay dhallinyar waqti badan ay isugu dambeysay oo dhallinyartii cuslaatay la odhan karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku ciyaarayaa magaca degmada Maxamuud Haybe. Maantana waxaan u joognaa waa gameka aan la ciyaarayna degmada Gacan Libaax oo ay ku ciyaarayaan dhallinyar ay waayo badan isugu keenay dambeysay. Waan hambalyeynayaa Cumar Henry oo soo agaasimay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa telefishinka Astaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.